warkii oo dhan. Gudoonka baarlamaanka Puntland oo u yeeray gudiyada arrimaha garsoorka iyo la xisaabtanka xukuumadda maamulkaasi iyo madaxweyne Dani oo mar kale ka hadlay dhismaha hay'adda garsoorka. Wargeena Bushra Bashir Cabdi ayaa warkaasi noo faahfaahinaysa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa u yeeray gudiyada arrimaha garsoorka iyo la xisaabtanka xukuumadda u qaabilsan baarlamaanka maamulkaasi. Wararka ay Soomaali Cable helaysa ayaa sheegaya in ujeedka u yeerista ay tahay in golaha ay gudbiyaan warbixin la xiriirta maxkamadda sare ee Puntland iyo xogaha la xiriira la xisaabtanka maamulka oo uu gudoonku dadaal xooggan ku bixinayo. Gudiyada ayaa dhankooda jeedin doona warbixinada garsoorka iyo la xisaabtanka xukuumadda oo ay ku hoolanayeen tan iyo 25-kii Julaay ee sanadkan, markaasi oo uu magacaabay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Bartamihii Agoosta ayay ahayd markii gudiyadan ay soo jeediyeen in aan la xirin kalfadhiga 10-aad ee golaha wakiilada inta ay ka dhammaystirayaan hawsha loo xil saaray, taasi oo ugu dambeyn laga aqbalay 14-ka bishii hore ee Agoosto. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka Puntland ay horey u diideen tiro 2 jeer ah xubno uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani u magacaabay maxkamadda sare ee maamulkaasi. Ugu dambeyntii, xog kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani inuu mar kale ku celiyo ayna ka go'an tahay inuu magacaabo xubnaha maxkamadda sare si uu u soo dhiso maxkamadda dastuuriga ah. Kadib kulan uu la qaatay qaar ka mid ah ururada siyaasadda maamulkaasi, ayuu sheegay Siciid Dani inuu ugu dambeyn magacaabi doono dhammaadka bishan soo aadan ee Oktoobar. Bushra Bashir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.